cagta ee Chelsea ayaa qarka u saaran saxiixa weeraryahanka naadiga AC Milan Gonzalo Higuain oo isagu markaasi jira 31 sano jir sida ay markaasi baahinayso majalada caanka ah ee Marca. dhanka kale gudoomiyaha naadiga Tottenham Daniel Levy ayaa 225 milyan oo baan dul saaray xidigiisa qadka dhexe ee Denmark ka soo jeeda xidiga lagu magacaabo Christian Eriksen kaas oo ah 26 jir iyadoo ay jiraan xiisaha ugu imaanaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ay ka ciyaaraan oo markaa ay qayb ka tahay naadiga Real Madrid. sidoo kale wararka suuqa waxaa markaa qoraysa warkaasi AS haddii aan markaan eegno weeraryahankii hore ee xulka qaranka dalka Spain ee kooxda Tottenham Fernando Llorente oo 33 sano jir ayaa loo soo bandhigay fursad uu dib ugu laabanayo horyaalka dalkaasi Spain gaar ahaan naadiga Atletico Bilbao sida ay qorayso majalada caanka ah ee Mirror. waxaa sidoo kale maanta suuqa ugu waaweyn wararka markaas duhurnimadani aan barnaamijka muuqaalka Gool TV idinkugu helno madaxda kooxda Atletico Bilbao ninka markaa horkacaya ee Rafael Alcorta ayaa xaqiijiyay inuu doonayo inuu dib u soo ceshado ciyaaryahanka Manchester United qadka dhexe kaga ciyaara Andre Herrera oo 29 sano jir ah laakiin sheekadaasi ma noqonayso mid socon karta sababtoo ah Manchester United waxay doonaysaa in ciyaaryahankooda ay sii haystaan. Andre Herrera ayaa ku sabiray kooxda Manchester United sanadii 2014 isagoo ka yimid Atletico Bilbao oo ah kooxda uu ku soo aanbaxay Cadarena Ser ayaa markaa warinaysa. dhanka kale isla Manchester United ayaa aqbashay inay sugto ilaa suuqa xagaaga si ay ula soo saxiixato daafaca dhexe ee Napoli iyo xulka qaranka dalkaasi Senegal ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo 27 sano jir ah. waxaa markaa qoraysa ESPN oo markaa majaladaasi ayaa daawacday warkaasi. tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger ayaa markan la hadal hayaa suurtagalnimada ah inuu tababaro u noqdo xulka qaranka dalkaasi Qatar waxaana qoraysa majalada caanka ah ee dalkaasi Faransiiska ka soo baxday ee France Football. ugu dambeyntiina Inter Milan ayaa isku diyaarinaysa weeraryahanka reer Croatia laacibka markaasi lagu magacaabo Ivan Perisic oo 29 sano jir ah inay ka iibiso naadiga Manchester United si dhaqaalaha kaga soo xaroodo ay u kobciso oo ayna bedel ugu dhigato ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric kaas oo da'diisu ay tahay 33 sano jir sida ay qorayso Toto Sport. xubinteena suuqa kala iibsiga inta ayaa markaasi